السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ودن كروشك اياه هول قليه ميد كاميدا دياردها تقال اي حنبارة كان تالاها او حوارها غير ايهوب اي وقت كان دوني دلقة استعمالو او ولا عوين كو ابوري دلالك كوبهو بي بورت الناتو دياردن دقال اي كان تال حنبارة كا او لو يقان تي بقول اي الليحدن بلاك شد او اسبد او دين عفر سمادة او مدوين كي دنبه وحا اي حالد ولا عاكو بورت الناتو kadib markii labadii toddobaad ee ugu dambeeyey dhowr howlgal oo ay ka samaysay gudaha dalka yukrain gaar ahaan furimaha dagaalka khasaaro weyn ay u geysatay ciidamada yukrain kaasi oo ay, se si da da ay ku burburisay saldhigiye waaweyn iyo goobo militari xeeldheerayaasha dagaalka gaar ahaanna kuwa sida gaarkaa uga faallooda diyaaradaha dagaalka ee gantaalaha xambaaraa waxa ay diyaaraddan t u boqol iyo lixdan balaag jad ku sifeeyeen nooc gaara oo isbeddel weyn ku samaynaysa dagaalka ruushka uu kula jiray ukrain ee naatana ay dhinaceeda ka badhitaarayso waxaa loo diiwaan geliyey tiro koobyo aan horey loo arag oo la xidhiida xawaaraha duulimaadka taagtikada dagaal ee hawada sare hanaanka gantaal tuurista iyo awoodda tiknolojiyaddu hagaysa ee marla aragta ah dhammaan arrimahaasi oo keenaya in maraykanka ke iyo so. xulafadiisu ay xisaabta ka dhaxaysa ruushka dib ugu noqdaan maadaama diyaaraddan dagaal dhinaca e kale ay u rogtay awooddii dagaal iyo tartankii hawada sare inkasta oo diyaaradda dagaal ee nooceedu yahay tu yodmarkii ugu horreysay ruushka uu soo saaray soono bandhigay sannadkii ki haddana waxa uu gebi ahaanba waxkabeddel iyo casriyeen ku sameeyey labadii sane ee ugu dambeysay isagoo oo dhowaan oodda ka soo qaaday horumar noocyada diyaaradahan ah kuwaasi oo qaarkood ay si tijaabo ah dagaalka yukrein uga qayb galeen kana soo hooyeen natiijooyin lamafilaan ah diyaaraddan tu qyo waxaa ku rakiban afar motoor oo noocoodu yahay cusnets of n k tdh t waana matooradii ugu awoodda badnaa ee abid lagu rakibo diyaarad dagaal awoodda matooradaasi oo keenaysa in ay diyaaraddani yeelatay awood dagaal mid duulimaad iyo mid xeeladeed oo dhinaca taagtigada dagaalka hawada sare ah gaar ahaan hanaanka ay gantaalada ugu liishaamayso bartilmaameedyada cadowga goob kasta oo ay toddobaadyadii di ugu dambeeyey diyaaraddani bartilmaameed ka dhigatay oo ay weerartay waxa ay u baddashay holac burbur iyo baaba aan laga soo waaqsan karayn inkasta oo dhinacyada weerar qaadista liishaanka gantaalaha xawaaraha iyo farsamooyinka kaleba ay noqotay mid kaalmaha hore ka gashay diyaaradaha dagaalka ee ugu halista badan wakhtigan haddana diyaaraddan t u qo iyo dm t waxa ay ruushka ku kaliftay baahi joogto ah oo dhinaca dayactirka ah taasi oo dib uqiimeyn uu ruushku ku sameeyey kadib ugu dambeyn lagu guulaystay in la dhimo dayactirka joogtada ah sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay majaladda maraykanka ee the nation interest diyaaraddan tu oqol iyo lixdan ayaa markii hore ahayd mid loo adeegsada dhinaca duqaynta oo keliya gaar ahaan xiliyadii midowgii soofiyeedka waxaanu waqhtigaasi soofiyeedku diyaaraddan ugu tala galay inay weerar gantaala ah ku qaadi karto magaalooyin maraykanka ah haddii dagaal foolka fool ahi uu ka dhex qarxo maraykanka iyo weliba soofiyeedka waqti dagaalkii qaboobaa cirka marayey dabayaaqadii sideetamaadkii awooddeeda bombatuurista iyo xambaarista gantaalada qaraxa weyn sameeya ee diyaaraddani ay awoodda u lahayd ayaa keentay in ruushku aanu ka maarmi karin dib u qiimeyn uu ku sameeyeyna ugu dambeyn uu waxkabeddel weyn iyo casriyeyn ku sameeyey faladimir putin oo wadatashi la sameeyey madaxda waxsoosaarka awoodda ciidamada cirka ee ay ruushka ayaa keentay in saddexdii sano ee ugu dambeeyey wasaaradaha ruushku ay soo saareen jiel cusub oo diyaaraddan t u boqol iyo lixdan ah iyada oo marxaladihii dib u farsameynta diyaaraddan dagaal aada looga ilaaliyey sirdoonada maraykanka iyo yurub william martuuni oo ah khabiir militari oo ka tirsan macadka dagaalka ee gaashaanbuurta nato oo ka mid ahaa saraakiishii loo xil saaray qiimeynta awoodda dagaal ee ruushka ayaa diyaaraddan t u boqol iyo lixdan ku tilmaamay diyaarad dagaal oo wadna qabad ku ah nato isaga oo sheegay in awooddeeda xambaarista gantaalaha iyo tuurista bambaanooyinka waaweyn ee waxburburiya ay tahay middii ugu awoodda badnayd waqhtigan sida oo kalena ay ka walaacsan yihiin in raashiyaanku diyaaraddan ay u adeegsan karaan bambooyi nucliyer ah waqti kasta oo xaaladdu faraha ay ka bixi karto waxay diyaaraddani leedahay duqaynta ugu dhaqsiyaha badan adduunka iyada oo ku tiirsan mashiinkeeda awoodda badan ee cusnets of n k id o si uu u gaadho march o oo ah halbeega ugu sarreeya in lagu cabiro awooddan ayuu yidhi khabiirkani ruushku waxa ay hadda ka shaqaynayaan sidii ay u ilaalin lahaayeen diyaaraddan t u oqol iyo lixdan iyaga oo yaraynaya dhaqaalaha kaga baxaya dayactirkeeda tu oqol iyo lixdan oo ruushku uu si rasmiyo dhowaan u howlgeliyey ayaa sii haysan doonta magaca diyaaradda ugu weyn uguna culus adduunka waxayna weli awood u yeelan doontaa inay gaadho xawaaraha marjh laba waana laysku raacsan yahay inay saameyn weyn ku yeelan karto dagaalka wakhtigan ka socda yukrain t u yu oqo iyo lxdan oo ay gaashaan buurta naato u yaqaanaan xuurbadeeddii caddayd waa xambaare gantaal iyo bambooyin aada u awood badan waxa ay diyaaradani leedahay baalo la yaableh oo si xeeladaysan xataa u qarsoomi kara mararka qaar sida oo kalena waxa ay awood u leedahay inay xambaari karto si kastana ay u ridi karto gantaalaha madaxa ku sita hubka xalista ah ee nukliyeerka sida aan soo xusnay diyaaraddan t u boqol iyo lixdan oo ka soo baxday xafiiskii naqshadaynta ee sofiyeedka ayaa markii ugu horreysay lasoo bandhigay sanadkii kunio sagaa boqo iyo todobiyo sideetankii dhammaadkii dagaalkii qaboobaa waxaanay noqotay diyaaraddii ugu dhaqsaha badnayd uguna weyneyd ee soo gasho shaqada taariikhda duulista iyo tii ugu weyneyd marka loo eego dhinaca culayska oo wakhtigaasi dhaaftay dhinaca xawaaraha diyaaraddii ay isku jiilka ahaayeen ee amerikan egsb boqol iyo lixdan keliye waqhtigaasi toddobaatan diyaaradood oo noocan oo kale ah ayuu soofiyeedku soo saaray wixii intaasi ka dambeeyey wax kale lama soo saarin ilaa laga soo gaadhay imika oo ruushku awooddan dib u qaabeeyey u farsameeyey kuna soo saaray tiro ilaa haatan aan la ogeyn inta xabe ee uu soo saaray dhinaca kale diyaaraddan dagaal ee ruushka ee t u boqol iyo lixdan waxa ay ka saramartay awood ahaan dhiggeeda maraykanka ee b wen lanser iyada oo laga qiymeynayo dhinaca xawaaraha culayska iyo baaxadda waana arinka walaaca weyn wakhtigan ku haya wasaaradda gaashaandhigga ee mareykanka ee bentagoonka si loo dhimo qaar ka mid a miisaanka diyaaraddan tu boqol iyo lixdan boqolkiiba soddon ruushka ayaa sheegay in qulofteedu ay ka samaysantahay titaniyum oo ah macdanta keenaysa miisaanka fudud ee haddana aadka u xooga badan waktigana aanay suurtagal ahayn in la sii dhimo si kastaba ha ahaatee diyaaraddan dagaal ee gantaal xambaarka ah ee t u boqol iyo lixdan waxa uu culayskaygu dhan yahay boqol iyo tobantan marka aanay wax gantaal ama bambaanooyin ahay aanay ku rakibnayn marka ay doonaysa inay samayso duulimaad diyaaraddan weyn ee t u boqol iyo lixdan waxaa ka howlgala oo loo baahan yahay ilaa afar xubnood oo shaqaale ah oo ay ku jiraan duuliyaha kaaliyaha duuliyaha bambaanooyinka iyo howlwadeennada nidaamyada difaaca arrinka xiisa haley waxa uu yahay markii midowgii sofiyeedku uu burburay waxyar un kadib markii ay soo baxday diyaaraddan t u boqol iyo lixdan kiyeev oo ka mid noqotay jamhuuriyadihii googo-ay ee midowgii sofiyeedka waxa ay dhaxashay kalabar ka mid a diyaaradihii dagaal ee t u boqol iyo lixdan oo ku kaydsanaan jiray saldhigyada militari ee yukrain waxa uu ruushka yukrain kala wareegay toddobiyo labaatan diyaaradood oo noocan ah horraantii qarnigan iyada oo xogaha qaar ay sheegayaan in uu waqhtigaasi lacag ahaan ugu celiyey diyaaradaha uu kala wareegay balse yukrain marnaba may filayn in diyaaraddan oo dib loo casriyeeyey ay maanta cadaab ku noqonayso guud ahaan intaasi ayaan kusoo koobaynaa tan iyo kulanti damba nabadgelyo